kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Dooya Dheer Media. Waa habeennimo ay Isniin soo galayso, taariikhduna waa 6/10/2020. ku soo dhawaada daawadayaal warar degdega oo haddana soo gaadhaya, isla markaasina sheegaya in gacanta lagu dhigay hogaamiyihii TPLF Dabrasiyoon Gabre Makaayil. aan ku bilownay daawadayaal warar haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga Itoobiya oo maanta dagaal la aad u xoogan iyo sidoo kale duqeymo wadaya, isla markaasina sheegay in ay la beegsanayaan madaxda ugu sarreysa ee TPLF. ayaa waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in gacanta lagu dhigay hogaamiyihii TPLF Dabrasiyoon Gabre Makaayil, isla markaasina ahaa madaxweynihii gobolka Tigray. dadka reer Itoobiya ayaa waxa ay si weyn baraha bulshada sida Facebooka iyo Twitterka ay u soo gelinayaan qoraallo ay ku sheegayaan inii la qabtay Dabrasiyoon Gabre Makaayil iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid a madaxda sarsare ee TPLF. sida aad ku aragtaan daawadayaal, qoraalladaasi aanu screenshootka ka soo qaadnay ee sheegaya inii gacanta lagu dhigay Dabrasiyoon iyo sidoo kale madax kale oo TPLF a, waxaa si weyn baraha bulshada ugu baahinaya dadka reer Itoobiya, inkasta oo innaga aynaan xaqiijin karin in arrintaasi ay sugan tahay iyo in kale, isla markaasina aanu isku daynay in aanu xidhiidh la samayno dad meelahaasi ka agdhow oo marar kala duwan aanu xogaha ka raadin jiray. haddana ma aysan noo suurtagelin inii aan dadkaasi iseelno, sidoo kalena ma jiro war rasmiya oo xaqiijinaya inii ninkaasi iyo raggii la socday gacanta lagu dhigay, balse wararkani ayaa si weyn isu soo taraya iyada oo baraha bulshada si aada ay ugu baahinayaan dadka reer Itoobiya, waxa ayna sheegayaan inii ninkaasi iyo raggii la socday qaar ka mid a gacanta lagu dhigay. sidoo kale raggani ayay sheegayaan in aysan dhiman, isla markaasina dagaal aad u xoogan oo maanta ka dhacayay deegaanada ay ku sugan yihiin markii xaaladdu ay qaraaraatay, isla markaasina ay ku qiimeeyeen in ay dhimanayaan haddii dagaalku sidaasi uu ku sii socdo, inay doorteen inay isa soo dhiibaan. si kastaba ha ahaatee, ciidamada militariga Itoobiya ayaa la ogaa in maanta weerarkii ugu xumaa intii magaalooyinka laga qabsaday TPLF kadib inay ku qaadeen deegaan ay sheegeen inay ku sugan yihiin madaxda sarsare ee TPLF. weerarada ayaa waxa ay ahaayeen kuwa cirka iyo dhulka ah, iyada oo diyaaradaha dagaalka ay horboodayeen ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ee qaybta ka ah dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. duqeymaha saa'id ayay u badnaayeen madaxweynaha TPLF ee la sheegayo in hadda la qabtay Dabrasiyoon Gabre Makaayil, oo isagu maanta niskii hore la hadlay wakaaladda wararka ee France 24 ayaa waxa uu sheegaya inay xaaladoodu ay fiican tahay, isla markaasina ay joogaan dhulka gobolka Tigray ayna dagaalkii ku jiraan, isaga oo sheegay in aysan marna isdhiibayn ayna la dagaalami doonaan, wax uu ku sheegay kuwa ku soo duulay dhulkooda, isla markaasina si weyn u eedeeyey dalka Eritrea, isaga oo sheegay in ciidamada ka imaaday dalka Eritrea ay qayb ka yihiin dadka boobka iyo bililiqada ka geysanaya magaalada Maqala ee caasimadda gobolka Tigray. xilligaasi uu France 24 la hadlayay madaxweyne Debretsion ayaa waxa uu baaqu diray beesha caalamka, isaga oo sheegay in lasoo garab istaago dadka ku nool gobolka Tigray, oo uu sheegay in xaalad bili aadminimo oo aad u daran ay lasoo daristay. dagaalka ka soconaya gobolka Tigray oo galay maalintiisii 3-iyo-30-aad, isla markaasina ciidamada militariga Itoobiya ay u suurta gashay in gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn iyo deegaano kale oo badan in ay kala wareegaan TPLF, ayaa hadda waxa uu marayaa xilli uu u muuqdo in uu gabagaba yahay, inkasta oo dad badani ay qabaan in TPLF duurka ay gelayso ayna jabhadayn doonto, isla markaasina ay wakhti qaadan doonto inii lasoo gabagabeeya dagaalkaas ama aanba lasoo gabagabayn doonin, ee dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ka bilaabi doonaan gobolkaas, iyaguna mar walba ay sheegayaan in ay sii dagaalami doonaan si kasta oo suurtagal ah oo dagaalkooda uu ku sii socon karana inay samaynayaan. haddana lama garanayo meesha uu ku dambayn doono mustaqbalka dagaalka xooggan ee ka aloosan gobolka Tigray ee dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ay ku qaaday. maalinimadii shalay toban bay ahayd markii kumanaan ka mid a ciidamada militariga Itoobiya oo laga soo badbaadiyey maleeshiyada iyo ciidamada TPLF ay ka hadlayeen dhibaatooyin aad u daran oo ay sheegeen in TPLF ay kula kacday intii ay gacanta ku haysay, iyaga oo sidoo kalena ka warbixiyey xilligii lagu weeraray saldhigyadii ay kaga sugnaayeen gobolka Tigray ciidamadaasi oo ahaa qaybtii waqooyi ee ciidamada militariga dalka Itoobiya, oo TPLF markii dagaalku u bilaaban rabay ay xeryahooda ugu daadatay
isla markaasina ay qabteen iyaga oo gabi ahaanba hubkii ay haysteen ka qaatay. Si kastaba ahaatee, isha ayaa lagu hayaa xaaladda gobolka Tigray iyo mustaqbalka sida uu ku dambeeyo, iyo sidoo kale haddii ay run tahay hadalkan tirada badan ee isa soo taraya ee dadka kasoo jeeda Itoobiya ee isugu jira siyaasiyiinta iyo shacabka ay ku sheegayaan inay gacanta lagu dhigay hogaamiyihii TPLF Debretsion Gebre Michael iyo madax kale. Haddii hadalkaasi uu run noqdo oo sida dadkaasi ay u sheegayaan u noqdana, waxaa loo badinayaa inay dagaalku u soo gabagaboobi doono, isla markaasina laga yaabo in laga baaqsado jabhadayntii laga cabsanayay in TPLF ay bilowdo. aan ku bilownay daawadayaal, iyada oo aynu ognahay in dagaalla aad u xoogan ay ka soconayeen dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray, dagaalladaasi oo la sheegay in meesha lagaga saarayo xisbigii TPLF ee 72-kii sane ee lasoo dhaafay ka arriminayay gobolka Tigray iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ay ka soconayeen gobolkaas, ayaa haddana waxaa soo baxaya khilaafaad xoogan, kuwaasi oo ka dhex jira ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale meel kasta oo ay ku sugan yihiin dadka kasoo jeeda qoomiyada Tigray. aan ku horeyna dhinaca Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in ay ku dagaalameen ciidamada Itoobiyaana, kuwaasi oo u kala baxay laba qaybood, iyada oo la sheegayo dagaalku in uu ku bilowday arrimaha la xiriira dadka soo jeeda gobolka Tigray. wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi ay dhexdooda dagaalameen kadib markii qaar ka tirsan la isku dayay inay hubka dhigis lagu sameeyo. xogaha aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanka halgan la siiyey amar ah in ay hubka ka dhigaan ciidamada xarunta ku sugan ee kasoo jeeda Tigray, taasina ay dhalisay isku dhac labada dhinac, iyada oo la sheegay in dagaal xoogani uu dhexmaray. laba askari ayaa waxa ay warar ku sheegayaan in labada dhinac ay uga dhimatay israsaasaynta oo socotay muddo badan, waxaana saldhigaasi la sheegay in uu ka socdo howlgal lagu xidhxidhayo askarta kasoo jeeda qoomiyadda Tigray. inta la og yahay ilaa iyo hadda 300 oo askari oo ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya jooga kana soo jeeda qoomiyadda Tigrayga ayaa hubka laga dhigay, waana howlgal socday tan iyo markii uu bilowday howlgalka dowladda Itoobiya gacanta ay ugu soo dhigayso gobolka Tigray. inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn saldhigga uu weerarka iyo dagaalku ka dhacay, haddana waxa ay xaqiijiyeen dadka deegaankaasi in xabaddu ay soconaysay muddo ka badan 2 saacadood, balse qaar ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay dadka u sheegeen in halkaasi 2 askari ay uga dhimatay, lamana rumaysanin hadalkaas sida ay wararka sheegayaan, maadaama oo dagaalku waqti aad u dheer u soconayay. sida aynu ognahay, askarta kasoo jeeda qoomiyadda Tigrayga ee ku sugan gudaha Soomaaliya, isla markaasina ka mid ah ciidamada AMISOM, ayaa waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba hubka laga dhigay, iyada oo ilaa iyo hadda hubka dhigistu ay socoto. askarta hubka laga dhigay ee kasoo jeeda Tigrayga waxa ay ku sugan yihiin askarta ilaa iyo hadda hubka laga dhigay ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigrayga ayaa waxa ay ku sugan yihiin gobollada Baaya iyo Bakool, balse qaybta gobolka Hiiraan waxaa ka dhashay khasaare xoogan, iyada oo ay dagaalameen kadib markii la isku dayay in hubka laga dhigo. warbaahinta Bloomberg ee Mareykanka laga leeyahay ayaa waxa ay warisay in Itoobiya ay Soomaaliya ka saartay 3,000 oo askari, kuwaasi oo dib loogu daadgureeyay dalkooda si ay gacan uga geystaan dagaalka lagu qaaday gobolka Tigray, sida ay sheegeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. sidaasi si la mida warbaahinta Bloomberg waxa ay warisay in ciidamada laga saaray Soomaaliya aysan qayb ka ahayn 5,000 oo askari oo Itoobiyaana oo howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ka tirsanaa. qorshahani ka dhanka asaraakiisha iyo sidoo kale ciidamada Tigrayga ayaa ah mid aad u qoto dheer oo dhinac walba looga beegsanayo xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya dowladda uu hogaaminayo Abiye Axmed iyo sidoo kale maamulka gobolka Tigray. sababta loo saarayo saraakiisha iyo ciidamada Tigrayga ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in aan la isku hallayn karin cadaaladooda, isla markaasina wax aan loo fadhiyin ay ka dhaqaaqi karaan. dhanka kale, daawadayaal, warar haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo iyo weliba weerar cir iyo dhul ah laga geystay meel ay ku sugnaayeen madax sarsare oo ka tirsan TPLF. ilo xogogaala ayaa waxa ay warinayaan in weerar cirka iyo dhulka ah lala beegsaday meel ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah hogaamiyayaasha TPLF, waxaana la sheegayaa in ciidamadu ay beegsadeen nin lagu magacaabo Alam Gabra Waaxid oo ka mid ah guddiga fulinta ee TPLF. weli se lama shaacin khasaaraha ka dhashay
weerarkani ah cirka iyo dhulka. Maalinimadii shalayto ayuu sargaal sare oo ciidamada dowladda Itoobiya u hadlay, waxa uu sheegay in maamulkii TPLF ay ku daba jiraan, isla markaasina meel kasta oo ay fadhiistaanna ay daba socdaan, isaga oo sheegay in aysan ka hadhayn inta ay kasoo qabanayaan ama meydkooda ay kasoo arkayaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay joojinayso barnaamij lacag badan ay ku bixi jirtay oo laga fulin jiray gudaha badda Soomaaliya, isla markaasina lagu sheegi jiray in burcad badeedda Soomaalida lagula dagaalamayo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ay doonayso in meesha laga saaro guddigii xidhiidhka ka hortaga burcad badeedda xeebaha Soomaaliya. Guddigani oo la aasaasay in ka badan 10 sano ka hor, ujeedkiisuna uu ahaa guddi wargelin iyo xiriirinta howlaha la xidhiidha xeebaha Soomaaliya, waxaana sannadkii 2008 qaraar ay soo saareen golaha amniga ee qaramada midoobay lagu hirgeliyey guddigan. Maadaama oo xeebaha Soomaaliya ay xilligaasi aad ugu badnaayeen falalka la xidhiidha burcad badeedda, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dalbatay in meesha laga saaro guddigan. Waxa ayna sheegeen in sababta aan loogu baahnayn ay tahay maadaama oo Soomaaliya ayna 3 sano ee lasoo dhaafay xeebaha aan lagu arkin falal burcad badeed. Guddigani ay Soomaaliya rabto in meesha laga saaro ayaa la sheegay in ay heli jireen dhaqaale aad u badan oo loo adeegsan jiray kahortaga iyo sidoo kale yareynta falalka burcad badeednimada. Hase yeeshee, dowladda ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa in xilligan aan loo baahnayn dhaqaalaha guddigaasi waxaa loo adeegsan jiray xabsiyo iyo sidoo kale maxkamado dadka burcad badeedda lagu soo qabto sida la sheegayo la saaro, balse nasiib darro xabsiyadaasi ayaa waxaa laga dhisay dalalka Tanzania, Kenya iyo Seychelles. Marka waxaanu leenahay baahida arrintaasi ma jirto, oo dowladda Soomaaliyeed waxa ay leedahay awood ay ku maxkamadaynayso dadka dembiyada ka gala oo maxkamad la soo saaro, ayuu yidhi Danjire Abuukar Baale oo ah danjiraha Soomaaliya ee qaramada midoobay. Inkasta oo guddigaasi la siiyey muddo sannad ah, ayaa haddana dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay hor istaagtay lacagihii la siin jiray guddigaas, waxaana Abuukar Baale uu sheegay in haatani ay adkaan doonto in guddigaasi ay shaqeeyaan maadaama oo dhaqaale aan lagu bixin doonin. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayuu sheegay in uu aqbalay in dib u eegis lagu sameeyo howlaha ay qabteen guddigaas, sannad kadibna la isla eegi doono. Hase yeeshee, guddiga xidhiidhka ka hortaga burcad badeedda xeebaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii loo sii wadi lahaa howlahaas. Danjire Abuukar Baale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqaalahaasi ay tahay mid lagu dhiso ciidanka badda Soomaaliya, kuwaasi oo xeebaha dalka ka ilaalinaya burcad badeedda, maraakiibta qashinka ku shuba, iyo sidoo kale kuwa sharci darrada uga kalluumaysta. Si kastaba ha ahaatee, guddigani ayaa u muuqda in meesha laga saaray iyada oo guddigan dhaqaalaha tirada badan uu ku baxo, mas-uulka ugu sarreeya uu yahay Kenyan, dadka qaarna ay qabaan sababta dowladda Soomaaliya ay isugu dhabarjabinayso in guddigaasi meesha laga saaro in ay qayb ka tahay xidhiidhka labada waddan ee xumaaday.